qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir ayaa banaanbaxay isugu soo baxeen waxay ku taageereen Ra'iisul Wasaaraha cusub ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa warkaasi faahfaahintiisa inooga soo diray magaalada Muqdisho Sharmaaka Xuseen Maxamed isu soo baxan lagu taageeray Xasan Cali Khayre oo dhawaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya uu magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa taalada daljirka daasoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir isugu soo baxay badi bulshada magaalada Muqdisho waxana kala soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka gobolka dhammaan mas'uuliyiintii ka hadashay isu soo baxane ayaa waxa ay ka sinnaayeen soo dhaweynta iyo bogaadinta mudana Khayre oo madaxweyne farmaajo uu magacaabay xilka wasiirka koowaad ee dalka inkastoo wali baarlamaanka aysan meel marinin xilka mas'uulkan loo magacaabay saad ogtihiin madaxweynaha waxa uu ku soo baxay isbeddel waxa uu ku soo baxay rabitaanka shacabiga waxa uu ogtihiin in gudaha iyo dibadda laga soo dhaweeyo looga mudaaharaaday sidoo kale waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha oo soo xushay saas oo kaleeta in loo soo dhaweeyo loo mudaaharaado oo shucuurta shacabka ay bannaanka u soo baxdo arrintaasu marka waxay keeni doontaa biidnillaahi kariim dhibaatada soomaaliya inay gebagabo tahay inaan helnay maanta madax u qaranta hogaaminta dalka iyo dadka yuusuf xuseen jimcaale guddoomiyaha gobolka banaadir oo dadweynaha kula hadlay fagaaraha daljirka daasoon ayaa bogaadiyey xuseena in uu u qalmo mas-uulkani xilka uu magacaabay madaxweyne farmaajo dalkaani waa dhaqaaqay waxuu marayaa meel fiican ayuu marayaa soomaali maanta way ka gudubtay qabiil iyo qabyaalad in wax lagu xiro waxaan leenahay madaxweynaha soomaaliya waan u mahadcelinaynaa doorashadii uu doortay iyo xuliddii uu soo xulay mudane Xasan Cali Khayre oo magaciisa aad ka dhahaa kartiin wax la yidhaahda wax khayr ah waxaan leenahay waa nin soomaaliyeed waa nin wadani ah waa nin taariikhdiisa la yaqaano waanu waan islaannahay mudane farmaajo garabkaaga runtay u istaago oo culayska lagu igmadaayo kula qaadi doonaa ayaan islaannahay annagana sidaasi la mid ah annagoo isku duuban ayaa la shaqaynaynaa hadii la yidhaahdo kasako uu magacaabida xilka ra'iisul wasaaraha dalka uu magacaabay madaxweyne farmaajo Xasan Cali Khayre ayaa mudanayaasha baarlamaanka laga sugayaa go'aanka ay ka qaadanayaan mudane Khayre ee uu dhowaan xilka ra'iisul wasaare u magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Sharmaaka Xuseen Maxamed warbaahinta SBC magaalada Muqdisho